shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta xisbiga cadaalada iyo daryeelka ucud kulankaasi oo ka dhacay xarunta dhexe xisbiga ucud uu ku leeyahay magaalada hargeysa waxaa shirkaasi gudoominayay gudoomiyaha xisbigaasi ucud injineer faysal cali waraabe markuu kulankaasi soo idlaaday amaba soo dhammaadayna waxa warfidyeenada kula hadlay barxado hore xaruntaasi ucud xogayaha golaha dhexe xisbigaasi ucud maxamuud cali muuse jiir ayaa sheegay in sagaal iyolabaatanka bishai sideedaa sanadkaabakunafaryaaaan

guddida fulinta eyo xisbiga wicida uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga waxaa ka soo baxay qodob aada u muhiima oo ah in la qaban doono kalfadhigii sideedaad ee shirka golaha dhexe ee sagaal iyo labaatanka agoost maalin khamiisa laguna qaban doono hutel mansoor haddii al la yidhaahdo dammaan xubnaha golaha dhexe waxaanu ku wargelinaynaa in taariikhdu markay tahay aank ogost lagu qaban doon hotel maansoor maalin kamiisa wixii macluumaada ee dambe ee khuseeya arinka golahadhexena wasidhdusoewameicidcaliwarkawarbintb c magaalada hargeysashirkani golaha dhexe ayaa mar kasta la qabtaa sanadka ugu dambeeya ee la gelaya doorashada sida uu dhigayo xeerka doorashooyinku cidruus maxamed caynaan goobjoog magaalada hargeysa shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah